السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يال واحد كسر دواتان ورئيس الجارة وإن هالك كله يالن دونه شدير هبنا عبد هبنا وشام هذا هتلك وحكر دجا استمر كسرنا المات هالك مجال البربرة عن كذا قاد دونه ورئيس كوبان إن شدير هبنا إن وجهرين واحد كسر دواتان تلفيش كبت عص إن وقت جا غالي كان سيسنا وكذا ما هن قينا إن بالواحد نوجا ورتد إن شرحات بالعرام الخورن نقصي سام شرحات وين نقصي سا إن قصارها أولي هن روابط كان أوجستين سومالي لان بسم الله الرحمن الرحيم أدب ما حسنت هاي أدقية تلفيش كبد عصبة مركورة وين سلام يا مركح كتسو أشد ودي ساعة الروابط كده أي سومالي لان سومالي لان روابط بدن نود أن تود بدن لكن واحد شري وقت سيسنا الخير على هذا وقت حلي الروابط حلي الروابط كي نود أيه ما أهمت joogtaa oo mar walba la xadidi karo laakiin waxa weeye mid aan noqono xilliga uu doono dibka ugu badan wuxuu ka jiraa magaalada caasimadda ee Hargeysa caasimadda Hargeysa waa markii saddexaad ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu soo baxo soona booqdo meelaha ay dhibaatooyinku ka geysteen dadadka isla sanad gudihii hadaba waxa dhibaatadaasi sababaya waxa weeyaan deganaashiyaha iyo qorshaha magaaladu ay u taalo markii aan ka hadalno magaalada Hargeysa halkee bay ku taalaa magaalada Hargeysa waxa ku taala meel buur dhexdooda natural drainage bay leedahay marka daanta konfureed eegtid biyo rog bay leedahay biyo rogadaas waxa ku soo dhacayaan dooxa weyn ee magaalada Hargeysa daantan kale wqooyiga marka joogtidna biyo rog bay leedahay biyo rogadaas waxa ku soo dhacaya dooxa weyn mar walba drainage keda zero level ku wuxuu noqonayaa halka dooxa laakiin biyihii ka daaya xaafadaha ee suuqa soo dhaxmaray ayaa meelihii ay marayeen ee ahaa natural drainage meel dabiici ah oo Ilaahay ugu talagalay sida laagaha iyo dooxadaha aan qaano baa la xiray markii la xiray guriyaha laga dhisay guriyaha markii laga dhisay halkii biyo ay mari lahaayeen way beereen waxay ku beereen meelihii kale ee guriyaha ay ka dhisnaayeen sababtaas baa keenaysa inay markasta oo uu roob ku do'o ay magaaladii biyihii ka bixi waayeen isla markaana ay khasaare geystaan taas waa taas ta kale ee aynu distul taagi doonaa waxa weeye horta drainage ka maxaa la drainage laakiin drainage ka imsa noocba loo qaybiya drainage ku waxa weeyaan waa meesha ay biyuhu marayaan laba nooc baan noqdaa mid waa natural drainage waa mid dabiici ah oo Ilaahay meelaha uu mariyay biyahaas waxaana halkaas u marayaan waa meesha ugu godan ee ay biyuhu doonayaan kolba midina waxa weeyaan man made ama macnahi mid bili aadan sameeyay oo drainage ka bili aadan ku sameeyayna mar walba waxa la raacayaa khadka hooseeya ee ay biyo kolba ku sii dhaadhici karaan iyagoo laga badbaadinayo meelihii deganaashiya ahaa hadaba dibka jirtay wuxuu yahay magaalada Hargeysa way ballaaratay markay ballaarataydna maamul bay leedahay dowlad hoose oo xildhibaanadii 20-aad ee maayirkoodii la doortay xildhibaanadaasi magaaladii hadii ay ballaaratay in maamul dadajin la sameeyo oo degmo maamulkeeda loo dhiso dhaqaalaheeda loo siiyo degmo walba marka drainage-keedii arrimaheeda ay isku filnaato degmadii isku filnaan weyday ee khasaare uu ka dhacana iyada de maamulkeeda ganaaxay ciqaabta la mariyo unba ahayd laakiin magaaladii oo dhan baa waxay dusha ka saaran tahay laba nin oo la yiraahdo maayirka iyo maayirka xigeenka magaaladu markay eeryadeeda cabirtid kontroolka halayo ilaa kontroolka galbeedku waa 22 kilometer xagga kale markaad madaar ka soo dhaqaaqdid ilaa aad tagtid shulaac meerta shulaac ee wqooyiga halkii garoonka laga dhisi jiray waxa weyn halkaasina waxa weeyaan 13 kilometer 14 kilometer marka eeryadeedu dhanna waa 14 dhanna waa 22 kilometer magaalada intaa leeg baa laba nin oo kaliya inay u tariyaan doonayaan taasina ma noqonayso ee magaaladu waxay u baahan tahay maamul dadajin midda kale ee dibka jirta waxa weeyaan planning ka magaalada magaalada dibka ka jira waxa weeye magaaladu way isku dhaxdaasan tahay marka magaalada qorsheeynay waxa loo qaybiyaa qaybo kala duwan oo waxa la kala yiraahdaa qaybta residential area waa qaybta dadku degayaan ama shacabku degay xaafado ay degayaan waa residential area waxa la yiraahdaa qayb kale oo ay noo jirta commercial area la yiraahdo waa qaybta ganacsiga iyo suuqyada waxa kale oo jirtay qayb kale oo la yiraahdo industrial area qaybta warshadaha iyo public surface area macnaheedu qaybta dadweynaha dawladda ee adeega dadweynaha wixii ma ku isdhex degan yihiin oo xaafad badarkaysa suuq u dhaxtaala
waxaad arkaysaa wasaaraddu ku dhex taalla xaafad. Marka banaanigkii magaaladu wuu ka baxay faraha, maantana waxaaban loo mari karaynba wadooyinkii inay xirmaan, sababtoo ah taasi waxay keenaysaa qorshe la'aanta. Qorshe la'aanta ayaa problem u ah. Haddii aan magaalo lagu maamulin cilmiga injineeriyadda ama waxa la yidhaahdo urban planning ama urban administration oo la raacin nidaamka injineeriyadda, waxay noqonaysaa uun Soomaali meel iska degtayo nin walba meeshuu doonay inta iska ootay hallu toona la iska hor yadaba timiday. Si aynu arrimahaasoo dhan xal ugu helno oo aynu uga jawaabno saddexda jeer ee ay dadku nagaga waxyeeloobeen hanti iyo nafba roobabkii ay indhis yar sanadkan oo keliya, si aynu uga jawaabno saddexda jeer ee madaxweynaha qaranka uu soo baxay si uu arrintaasi xal looga gaaro, waxa muhiima in la qabto qodobadan aynu halkan ku tilmaami doono. Weliba tan oo keliya aan sheegaya maahe, haddii la sameeyo National Engineering Council ama golaha injineeriyadda qaranka, waxay ka talabixin doonaan magaaladan un maahayn magaalooyin kaloo dhanba ay talooyin u soo jeediyaan. Anigu markaasi problemadaasi loo xaliyo waxaan soo jeedin lahaa qodobadan. Marka koowaad, in magaalada Hargeysa loo sameeyo maamul daadejin oo imikaba degmooyin bay ku magacaaban tahay, degmooyinkaasi dhaqaalahooda iyo maamulkooda loo madax banneeyo lana la xisaabtamo, markaasi la ogaado degmadii uu problem ku yimaado arrimaha daadka sababta ay ugu qaban weyday, halka imika magaaladii oo dhanba laba nin uu la weydiinay la oranayo wixii ka dhaca maayirka iyo maayir ku-xigeenka ka mas-uula, si ay taa meesha uga baxdo waa in maamul daadejin la sameeyaa magaalada xafadaheedii iyo degmooyinkeedii. Maamulkii awalba ka magacaabnaa miisaaniyaddiisa iyo administration-kiisa loo madax banneeyaa lagulan xisaabtamaa waxay waxaas ugu qabtaan. Degmadii dib uga hadha ama problem ku yimaadana la weydiiyo waxa sababay problemka ka dhacay degmadiisa. Talabaad, magaaladu waa in la sameeyo waxa la yidhaahdo national drainage ama qorshe qaran oo biyasaaridda magaalada ah. Biyasaaridda magaaladu marka ka hadlayo waxa weeyaan roobka guriga ku da'a 12 mitir ayaa wuxuu sameeyaa in ka badan 4,000 oo mitir kubig oo biyo ah, 4,000 oo litir in ka badan ba guriga ka ayaa gurigaasi majoorkiisa kale ayuu noqonayaa. Balada uu waayo magaalada 22 kilomitir dhan uu 12 kilomitir roobka ku daaya intuu noqonayaa qiyaasi karaya waa biyo aan xad lahayn. Soo saasi darteed waa in la sameeyaa national drainage system, mid qaran oo toos loo tixraaco si aanay mar dambe daadadna dad wax nooga yeelin. Maamulkeena iyo mas-uuliyiinta qaranka madaxweynuhu horeeyeen aanay habeenkii haddana oran caawana roobka iyo qaaday. Ta kale jaamka magaalada weyn, haddii horta drainage la helo wadooyinkii way furmayaan, sababta wadooyinka xirmay biyomareenada xirmay wuxuuba dad uunba degay. Drainage-ka marka ka nimaadna tan labaad ee xalka ay raadinaynaan waxaan qodobka saddexaad, in la sameeyo planning ah transportation planning ama la yiraahdo wax la yiraahdo jam surveying baa la sameynayaa. Horta jam kan jiray gaarigii 3 saacadood suuqa dhex taagnaanayo ma horta surveying laga qaadayaa wadadan aynu naqaanay laba wada suuqa dhex mara ee dhakhtarka dawisa martay tan kale waxa hor martaa bal imisa wado kala laga ag sameyn karaa surveying baa la sameynayaa. Jam surveying ka marka la sameeyo waxa la kala weecinaya xadiga culayska baabuurta ee magaalada jooga inay wadooyinkaasi ay ku kala baahan. Intaas marka la sameeyo waxay noqonaysaa magaaladeenni mid yeelata qorshe lagu hago. Midda kale, magaaladu way fidaysaa oo way koraysaa maanta iyo maalintii hore sanadkii hore hadii la isku eego wax badan baa ku soo biiray. Haddii waa magaaladeennu dhinkeyba u fidaysaa, adduunyada magaalooyinkoodu laba noocunba u fidaan, waxa la yidhaahdo horizontal iyo vertical. Magaaladu ama dhinacyada unba u fidaa ama magaaladu guryo dhaadheer unba laga dhisaayo korba u fidaa. Anyway, inagu guryo dhaadheer oo fara badan ma dhisano magaaladeennu kor ma fido, magaaladeennu hareeraha u fidaa. Haddaba magaaladeenna hareeraha haddii aad u fidayso inay yeelato qorshe ay ku socoto oo lagu xakamayn karo si aanay dhan walba ugu baahin oona magaaladii noqon mid dhan walba u fiday, ina kolba dhan loo qorsheeyo si ay ku socoto. Taasina waa taa. Ta u dambeysa ee aan sheegayo waxa weeye in magaalada la kala saaro serviceskeeda. Magaaladii wax service meesha kuma hayno. Waxaad arkaysaa basaska loo kala raaco magaalada oo kale midba meel buu taagay. Wax la yiraahdo transportation waa inay area lahaadaan. Anyway, dhanka doonaha Hargeysa waa meel kale, xaafad doonaha hoos baxo waa inay meel yeeshaan. Waayahay waxa kale ee la yiraahdo administration-ka ama maamulka dawladdu
waa inuu area uu degan yahay la yaqaano. Imika si hadda tii hore ingiriis ku noqono shacab eeryada ilaa inta gobolka la hargeysa waxa weeyaan public service-ka waa meelihi dadweynaha dhakhtarkii weynaa baa ku yaalla, wasaaradihii baa ku yaalla, xaruntii gobolka ku taalla. Okay, taasi waa sidaas. Hadda way xarunta warshadaha ee magaaladu waa halkeen. Waxaad arkaysaa daanta markaas baxdid iyadoo warshada ay ku yaalaan, tan kale iyadoo warshada ay ku yaalaan, tan kale iyadoo warshada ay ku yaalaan. Soo taasina waxay problem ku keenaysaa in aanu jirin qorshe industrial area loo qorsheeyay meelihii warshadaha loo qorsheeyay aanay jirinba wixiina is dhex taallo oo xaafad iyo warshadii ay isku xigi doonto. Taasina ay problem ka dhiman doonto. Ta saddexaad iyadna ay sheegayna waxa weeyaan in oo aan ku celinayaan ku adkeynaya in la sameeyo golaha injineeriyadda qaranka ama National Engineering Service welina waxa xaniban xeerka la yiraahdo building koorkii waddanku ma jiro, xeerka dhismaha qaranku ma jiro. Soo qolada National Council Engineering waxay naga caawin doonaan problemiska ah dhismayaasha, qorsheynta magaalooyinka, arrimahaas oo dhan waa qolooyinka maayirada iyo maamulka caawin doonta. Haddaba anigu talooyinka aan soo jeediyey haddii Ilaahay tatoosan inu waafajinayo dee taan soo jeediyey iyo tukalo wanaagsan la soo jeediyeyba waa la qaadan doonaa. Laakiin haddii meel kale aynu u soconno marinkiinii saxda ayn aynaan garanin meesha maanta aynu joogna iyo meel kasii hooseysa umaynu ku noqon doonaa. Injineer Habane, waxaad sheegtay in dowladda hoose iyo ay hawshan ay waxba ka qaban kari waayeen. Soomaaliland intay caasimaddu jirtay tirabo dhowr maayir baa soo maraya. Haddii maayir waliba uu qorshe u gaara la yimaado oo qorshihii hadhowto qorshihii ka hor imanayo, maxaa diiday, maxaa eeda loo saarayaa kuwa hadda? Bismillaahi raxmaan raxiim. Su'aal wanaagsan baad weydiisay. Waxaad tiri haddii qorshe maayir walba uu qorshe la yimaado, maayirkii maayirka ka dambeeyna uu qorshe kale la yimaado, qorshayaasi inay kala duwanaadaan soo dhibaato maaha. Su'aashaadu saas bay ahayd. Waxa qorshaha la yidhaahdo uu kala duwan yahay. Kani waa engineering. Engineeringku waa qorshe cad oo la yidhaahdo waa sawir cad. Imika gurigan aynu ku jirno sibuu u samaysan yahay. Haddii gurigan qof kale uu loo dhiibo, deesan unbuu ku gelaya. Hadduu yidhaahdo waa iska bedelaya, nashqadii uu ku bedeli lahaa baa la doonaya. Nashqadaa marka la yidhaahdo keena, haddii ay ka wanaagsan tahay, ka service fiican tahay, waa la qaadanayaa. Marka haddaba qorshayaasha maayiradu waa same, waa isku midun. Waa weyn maamul magaalo, maamul magaalo waa la yaqaana. Waa intaan ku sheegay uno waa inuu qoloba meel la dejiyaa, deganaashiyaha reeraha meel la dejiyaa, suuqa meel la dejiyaa, warshadaha meel la dejiyaa, dowladda meel la dejiyaa, intaasi wadooyinkii isku xidhi lahaana la sameeyo un. Taas unba hareeraha u sii fidaysa ee ma aha maayirba wuxuu bedeli karayo. Waxyaabaha qoraalka ee ritanka ee sheekooyinkaaba la bedelaa, laakiin waxyaabaha nashqada la yidhaahdo lama bedelo. Saa ay u dhiseen garaysan tahay unbay ku sii fidaa. Waxaa jira caqabado badan oo ay shacabku ku dhowdu sameeyaan oo meelaha duxiyada oo kala degaan, dhismayaal waaweyn oo aan la dumin karayn laga dhisay, sidoo kale ay dowladda hoose oo kale hargeysa ay bixisay baa jirta. Deegaanada qudheeda sida xal lagu heli karaa maadaama uu caasimadana ballaadhatay oo sidaad sheegaysay 22 kilomitir meel tahay inta isku jirta, dhinaca kalena uu 14 yahay, de sideed dhismayaasha waaweyn ee wadooyinku ka bixi lahaayeen ama sarfeygan aad sheegaysay wadooyinka sida looga saari karaa caqabada qudheeda si loo gudbi karaa? Waa runtahay, waxaa jira meelo ama wadooyin ahaa ama biyomareen ahaa ama dhul dadweyne, dhul shacab ahaa oo dowladdu leedahay oo guryo waaweyn laga dhistay oo imikana guryahaasi ay wax badan xanibayaan. Horta waxa ugu muhiimsan inagu haddii aynu dad islaama nahay aynu aada u tixgelinaa waa masaajidka. Haddii uu masaajid ku yaallo meesha ay biyuhu marayaan, waxa sharciga injineerigu sheegayaa in la dumiyo. Kaa qof ka qiimo badan oo CEO la yaana dee mabuu jiro oo waa guri shaqsi. Waddadu haddii ay meel marayso, meesha ay marayso ay masaajid gelayso, wuxuu sharciga injineerigu sheegayaa in la dumiyo. Taxdaa masaajidkaasi markaa wuxuu noqonayaa qaaducul dariiq isaga laftiisa. Dee kana wuxuu noqonayaa un dariiqii biyaha, waa dariiqii biyaha, waa qaaducul dariiq unkan biyaha degaynaa. Marka sharcigu wuxuu sheegayaa hadduu masaajid yahay, hadduu guri nin weyn oo taajire yahay, hadduu guri madaxweyne yahay, hadduu guri wasiir yahay, sharciga injineerku wuxuu sheegayaa in la dumiyo. Taas baana xalku noqonaya. Haddii dadku ay sinaado la wada dumiyana cid ka hor imanaysa ma jiro, laakiin marka qaarna laga dumiyo qaarna loo daayo. Dadkan aad leedahay wadooyinkiiba hor u degeen oo ahayd wadooyinkiiba hor u yaalaan oo waa la duminayaa, dadka hanti baa ka gashay waa dad muwaadiniina, dhulkan waxaa laga yaabaa in qiimaha maanta halka loo rarayo dowladda soo rarayso inay halkoodana uga qiimo badan tahay
laga yaabaa in meelna $100,000 oo dollar tahay meelna hadii la tago $3,000 oo dollar tahay taa miyaanay hantidii shacabka reer Soomaaliland aanay ku baabaynin dad badan oo hantiilayaala oo halka ku jira okay waa su'aal wanaagsan sharciga maamulka magaalooyinka ee leeyahay xeer number 17 baa maamulka sheegaya sharciga uu leeyahay duminta iyo duminlaanta maamulka xeerkaasi wuxuu sheegayaa haddii dhisme si khaldan meel looga dhiso ama meel dowladda haato ama meel biyomareenada horta biyomareenada iyo wadooyin kuwa dowladda iskale sharcigaasina gebigiisa wuxuu sheegayaa dhulka Soomaaliland gebigiisa weyna dowladdu leedahay ama adigu ha ku magacaabno ama cid kale ku magacaabto markii ay u baahatana ay isticmaali karto sharcigaasi wuxuu sheegayaa qofkii meel si khaldan wax uga dhista ama meel si khaldan inta loo siiyo meeshaasi ay wada marayso ama ay biyomarayaan sharcigaasi wuxuu sheegayaa in la dumiyo lacagtiisana loo celiyo taasi markaa waxay raacaysaa lacag celintaasi maamulka dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud oo kale dowladdu dhexe labadaasi baa waxay ka tashanayaan si lacagta loogu celin lahaa muwaadinkaas marka horta dee guryo waaweyn oo qaali ma jiraan imika ina gurigeena ugu weyn dee waxa weyaan waa 6 dabaq ama 7 dabaq oo maynaan samaysan dee samada maanta maynaan bixin kuwaasina inaanay meela biyomareena ku olin baan u malaynaya laakiin waxa ugu badan waxa weeyaan ama guri 1 dabaqa ama guri xaafadeed oo guryaha bangalada ah inuu ka dhisan yahay kuwaasina waa very simple waa waxay dowladduna bixin karayso dowladda hoosena bixin karayso qofkiina meel kale uu degan la siin karayo lacagtii guriga laga dumiyeyna la siin karayo hadday dowladdu intaasi awoodo wadooyinka iyo meelaha xidhan oo dhanba wada furi karaysaa laakiin haddana awoodayna way kharashkaasi ama laba khalis ama tabardar hayso wadooyinka kale furan baa berito la degi doonaa marka waa in la sameeyo tusaale ah guriga 1aad guriga 2aad guriga 3aad intii biyomareen deganba la dumiyo si aan cidi waxdaba uga dhisan meelaha biyomareenada haddii laakiin tallaabada la qaadi waayo waxay noqonaysaa in meelaha kareemka biyomareenna la dego caasimada Hargeysa oo kale ama gobollada Soomaaliland oo kale waxaa jira warshadaha leerka iyo wakaaladaha biyaha iyaga qudhoodu inkastoo dee wakaaladaha biyuhu aanay biyahoodu dee ay dhulka raaciyaan haddana mararka qaar roobabku khasaare weyn buu soo gaadhsiiyaayo waxaad arkaysaa meelo badan oo qasabado ah oo jaban ama biyo ka soconayaan oo halka markay khasaare ka soo gaadho sidoo kale waxaa jirta warshadaha leerka ama shirkadaha bixiya korontada leerka inay saameyn weyn ay ku leeyihiin shacabka waad ogtahay in Hargeysa oo kale dad intaa dad aad u tiro badan ay ku dhinteen bal ka waran hawshan injineernimada injineerinka iyo shirkadaha leerka iyo dawladdi hoose iyo wasaaradda howlaha guud sidee la isku qaabilsanayaa su'aashaasi waxay ku xidhan tahay su'aasha hadalkayga hore ahaa urban planning ama qorshaha maamulka magaalada qorshaha maamulka magaalada marka la sameynayo san loogu talagalay wadaduba meel ay marayso baa waxaa loogu talagalay biyaha ay dadku cabayaan ee beebabku meel ay maraan iyo biyaha roobka ee rogmanaya meel ay maraan telefoonadu meel ay maraan xarkaha internetku meel ay maraan iyo kuwa leerku meel ay maraan horta inagu qorshahaasi kuma dhaqanno oo maba jiri dhammaantii problemka kale ku soo biiray ee intaaba ka weyn waxa weeyaan waxaa soo xataa madaxweynuhu ka hadlay shirkadaha xayisiiska daabacadaha oo iyaguna boorad waaweyn ka taaga dariiqyada okay boorka dariiqa laga taagayo birta leerka dariiqa laga taagayo intaasiba waxaa mas-uuliyadooda iskale dowladda hoose meel aanay ku munaasib ahayn iyo xarig aan munaasib ahayn iyo bir aan munaasib ahayn intabana in laga taago ma haboona haddaba shirkadaha leerku haddii ay iyagu sida saxda u fikiraan waxa la sameyn lahaa qorshe leerka magaalada dhulka hoostiisa lagu marinayo kaasi oo aan cidna waxba yeelayn cidna aan dhibaato u geysanayn maanta waddanka waxaynu haysanaa 3 sannadood bin imika ay Soomaaliland hortahay 3 sannadood ba inaga haysanay ma wax cid kale inaga maqan oo aynu sugaynaa hadaba talo maxaynu wax u qabsan lahaa ma waxaynu qabsan lahaa war halkan birta ku taagine halkaasaa ku haboon halka ku taagbaynu cid kale ka sugnaa maxarkaha leerka ee marku roobku da oo maalin walba caruurta ku dhimanayso ayaynu cid kale talo ka sugnaa maxaynu u xalin lahaa 30 years baynu xornahay 30 years dunida ma lagu dhisaa we are backward marka ma noqonina forward horo socoshadii ma noqonina weer baa kuwa dib baynu dhacnay haddaba si aynu taasi aanay inoo dirsin oo aynaan mar walba dad dib u dhaca noqon bal sodankaasi haatan inaga tagba sanadkan aynu maanta ku jirno iyo sanadka ku xiga bal dawladda hoose iyo dawladda dhexe inta isku tagaan leerkaas jid haw sameeyaan
umaro oo ku haboon town planning-ka magaalooyinka international-ka. Taas intaas ku soo koobaya tan biyaha aad sheegtay, biyuhu iyagu waxay leeyihiin pipelines. Pipelines-kaasi haddii ay wax culus ku dhacaan ayuunba inta badan jabaan. Biyuhu hadday jabaan khasaare badan ma keenaano, dhulkaabi qoyaano inay biyuhu khasaare mooyaane, iyaga cid ma laynay, cid ma dilayaan. Taasina wakaaladaha biyuhu inay beebab adag una isticmaalaan, wadooyinkana ay si marka hoos marayaan sabadul dhigaan oo ay habeeyaanba iska ay u fiicnaanaysaa. Laakiin problemku ma aha wakaaladaha biyaha, problemku waa wakaaladaha leerka ee meel walba xarig aan loogu talagelin dhigaya, biri aan loogu talagelin dhigaya. Dee roob weyn baynamu helina duufaan dabayl yaro socotayba waxaan la riday. Hadduu roob weyn nagu daana, maamulka iminka madaxtooyada eele waxaanu soo eegayna dadkii dhibaataysnaa ayaa iyagu dhibaataysnaan doono leerku iyo biyuhuba guryahooda u gelayaan. Who saved the people marka? Iyo dadka badbaadinaya, dee Ilaahay unbaa badbaadinaya. Inta ku horeysa marka inaynu qorshe yeelano unbaa muhiima. Wasaaradda Hawlaha Guud, dowladda hoose ee dalka, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka shaqadana inta badan ku golle ama ay shaqooyinkooda tahay. Ugu dambeyn fariinta aad u diraysaa maxay tahay? Wasaaradda jidadka iyo gaadiidka, wasaaradda Hawlaha Guud, dowladaha hoose, kuwaas dhammaantood horta waxaan u dirayaa tala ah xeerka la yidhaahdo maamulka magaalooyinka gobolada iyo degmooyinka xeer number 17 ma horta inay ku dhaqmaan oo iyagu shaqooyinkooda ay kala gartaan. Iminka waxaad moodaa dowlad hoose kasta inay magaalada cunaa kaga maran tahay oo aanay ogolayn dowladdii dhexe iyo hawlihii guud shaqadoodii. Waxaad moodaa hadhow tole markii hawlihii guud arrimahaas soo gaadhaana inay hawlihii guud oranayaan maa yaryar bani wareeriyo maa yarka ay iguna ka hor imanayaan. Haddaba horta iyada wasaaradda jidadka iyo gaadiidka iyada way nagu cusub tahay, laakiin waxay qaadatoon qayb ka mid ah wasaaraddii hawlaha guud shaqadeedii iyagoo labada wasaaradood dowladdii dhexe matelaya, dowladdii hoosena ay gaar tahay sharci dejinta iyo baarlamaanka iyo maxkamadiina ay joogaan. Horta waa ina xeerka number 17 ay qolo walba mas-uuliyadeeda ka qaadato. Haddii ay qolo walba mas-uuliyadeeda ka qaadato, waxaa imanaya unit dowlad ah oo isku dhisan oo wada shaqeynaya. Laakiin haddii xeerkani walba gaarkiisa u isticmaalo ama xeer gebigiisa meel iska dhigo, wuxuu noqonayaa in jaantaar rogan loo dhaqmo oo ninka maayriina meeshiisa uu isagu ka atoora noqdo, ninka wasiiriina markuu soo gaaro unisna uu ka hor yimaado. Marka sharcigaas ama kala xadeeyay awooddoodii waa inay sharciga ku dhaqmaan, sharcigaana ummadda ay ugu shaqeeyaan si ummaddu aanay dhibaatooyin dhismaha iyo biyomareennada iyo wadooyinkii ugu soo noqnoqon. Daawadayaal, intaasi waxaan igu soo gebagabaynaynaa waraysiga gaarka ah ee aynu halkan kula yeelanay injineer Habane Cabdi Habane oo ah injineer reer Soomaaliland islamarkaasna wax ka dhiga jaamacadaha dalka. Waan kaga mahadcelinaynaa waqtiga qaaliga aad na siisay injineer. Barnaamijkan waxau idinka imanayay telefishinka Badda Cas. Daawadayaal, barnaamijkan barnaamij lamid ah intaynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Oh, boy.